krantuwacan saaxbay al halkan waa dhanka wararka kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaalada guud ee soomaaliya qodobada warkeenna ugu waaweyn waxaa ka mid a noqonaya billa soomaaliya oo shaacisay in ciidamo sheeyo oo amisoom ahayn ay dalkeennan keenayaan cabsi soo wajahday siyaasiyiinta muqdisho xasan sheekh oo sheegay in ciidankaas amarkiisa ay ku holgeli doonaan iyo muuse suudi oo diiday in hub kadhigis lagu sameeyo xilli xaaladda caasimaddu ay aada u kacsan tahay qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aada daawateen hoo dhammaystiran aynu ku horreynaya villa soomaaliya ayaa shaacisay in ciidamo sheeyo amisoom ahayn ay dalkan keenayaan taas oo caqabaddu weyn ku noqon doontaa horumarka ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo in guul laga gaaro dagaalka loga soo horjeedo kooxda shabaab ee ka soconaya gobollada dalkan soomaaliya arrintan waxaa caddeeyey bannaankana keenay la taliyaha dhanka amniga madaxweyne xashek maxamuud ninka ugu magacaaban xuseen sheekh damuumaaye isagoo sheegay in ay tahay istaraatiijiyad iyo qorshe ay ka wada shaqeynayaan dowladaha soomaaliya itoobiya kenya iyo jabuuti wuxuuna sheegay inna boqolaal ka tirsan ciidamada dalalkaasi oo aan qayb ka ahayn howlgalka midooda afrika ee admis soomaaliya ay soo galayaan ayna qeyb ka yihiin sida hadalka uu dhigay dagaalka looga soo horjeedo kooxda hubaysan ee al-shabaab lama ogaa waxaa xaalka uu noqon doono iyo sida ay ku dambayn doonto iyadoo markan ay u muuqato ina xasan shekh maxamuud iyo kooxdiisa ay dalkanna meel halisa ku sii wadaan xuseen damuumaaye ayaana arrintan bannaanka keenay oo caddeeyey xuseen ayaana tilmaamay in qorshahanuu yahay mid si weyn ay uga shaqaynayaan sida hadalkaahu uga dhigay madaxweynaha soomaaliya xasheekh maxamuud ayaa difaacay inuu taageero ka raadiyo askar aan admis ahayn oo ka kala imaanaysa etoobiya kenya iyo jabuuti kuna biiraya dagaalka al-shabaab sanadkii laba kun labaiyo tobankii markii aan xelka nimid waxaana xoreynay deegaano badan oo al-shabaab gacantooda ku jiray caqabado badan baa jiray cashiradii iyo kibraddii aan <imitation> kaas ka baranay ayaa maanta sallig u ah howlgallada aan wadno dadka soomaaliyeed inay dagaala ka qayb galaan ayaa udub dhexaad u ah qorshaheenna maanta iyo guusha aan joogno ayuu qaexay xasan sheekh maxamuud waxa uu sheegay in wada shaqeyn dalka safka hore ay ku koobanaan doonto sagaashan maalmood waxa uu xaqiijiyey in wejiga labaad ee howlgalka ciidamada uusan weli bilaaban al-shabaab waxaan ka soo ciriirinay dhankii webiga ah iyo dhankii badda meel dhexda ah bay ku jiraan wejiga koowaad ee dhammaaday waxa uu ahaa hil shabeelle iyo galmudug wejiga labaadna waxa uu noqon doonaa jubbaland iyo koonfur galbeed maanta waxaa ilaahay mahaddiisa hingaariga ka soo baxaa jowhar uu cabsila-aan ku imaanayo muqdisho ayuu caddeeyay xasheekh maxamuud dhaqaalaah ay helaan ciidamadan aan ka tirsanayn admisay ee ku nuux nuxusaday inay bixinayaan dowladahooda walow dhowaan shir ka dhacay ugandah ee laga caddeeyey insideetan iyo shan milyanna laga sugayo midooda yurub dhinaca kale xasan sheekh ayaa difaacay in xiriir dhow ay la sameynayaan dowladda imaaraadka carabta uu sheegay inay ka caawisay tobabaridda iyo sidoo kale qalabaynta ciidamada ammaanka ee qaabilsan amniga muqdisho waxaa kale uu beeniyey in uu ku xadgudbay awoodaha ra-iisul wasaare xamse cabdi barre sidoo kale waxa uu sheegay in hadduu ka shaqaynayo in dalkan la keeno boqolaal ka tirsan ciidamada safka hore xasan sheekh maxamuud iyo dowladdiisa ayaa hadda u muuqataa in talada dalkan ay ahle leeyihiin dowlado shaye taasoo halis weyn iyo caqabad ku noqon doonto jiritaanka dowladnimo ee dalkeenna soomaaliya sidoo kale xasan sheekh maxamuud iyo dowladdiisa ayaa si cad u caddeeyey inna dowladaha safka hore waxa ay ugu yeereen ee etoobiya kenya iyo jabuuti ay tooso wa horgeli doonaan sida uu sheegay deegaanno iyo degmooyin ka tirsanah gobollada dalkan soomaaliya balse su-aal la weydiiyo oo ahayd ka bixitaanka ciidamadan iyo sida hadhow ay noqon doonto xaalkooda ayuu ka gaabsaday dad badan ayaa si weyn uga shakisan waxaa dhici doonaa kadib markii ciidamadan ay soo galaan dalka islamarkaana aysan suuragal ahayn in mar kale ay dib uga laabtaan msoomaaliya taaso wax ka dhalan karaa la aaminsan yahay la mooga sida xaaladdu ay noqon doonto iyo halkay ku dambayn doonto soomaaliya maanta xaaladdeedu ay u muuqato in mugda ay sii galayso waxaana dadka falanqeeya arrimaha amniga ay qabaan in muhiim ay tahay in dhiirigelin talooyin iyo tallooyin la siiyo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo dadka deegaanka kuwaas oo ay sheega inay ku filan yihiin amni xaqiijinta dalkan soomaaliya xassheekh maxamuud ayaa sheegay in ciidankaas amarkiisa ay ku howlgeli doonaan isla markaan ay ku shaqayn doonaan e maabyo iyo sidoo kale aragtiyo ay u dejiyey dowladda federaalka ee soomaaliya wuxuuna sheegay in ciidankan aysan qayb ka ahayn amisom balsey yihiin ciidamo ay codsadeen dowladda federaalk soomaaliya kana codsadeen waddmada safka hore kuwaasoo uu sheegay in amarka dowladda ay ku shaqayn doonaan balse lama oga sida xaaladdu hay noqon doonto dhinaca kale warar dheeraadayaa ka soo baxaya howlgallo ciidamada dowladda soomaaliya ay ka sameeyeen gagaarka degmada xardheere ee koonfurta gobolka mudog kaasoo lagu beegsaday xubno ka tirsan al-shabaab wararka ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka ay weerar dhabagal a ku qaadeen kolonyo gaadiid ah oo ay la socdeen xogo ka tirsan al-shabaab xilli ay marayeen deegaanka cali qaboobe oo qiyaasi soton kilo mitir dhan koonfur eh ka beegan degmada xaredheere gudoomiyaha degmada xaredheere maxamed yuusuf kulmiye oolaha lurbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi wuxuuna sheegay inay khasaare culus u gaarsiiyeen kooxda al-shabaab kulmiye ayaa shaaca ka qaaday in weerarka lagu dilay lixtan ka tirsanaa xubnaha shabaab oo ddhaqaaqyo ka waday halkaas sida hadalka u dhigay sidoo kale wuxuu tilmaamay inay hub fara badan oo loo waday al-shabaab ay ku soo furteen hokalkaa isla markaana ay gacanta ku dhigeen laba gawaari oo ay wateen xubnaha kooxda al-shabaab ee la laayay guddoomiya dalkii sii wata ayaa xuseyn ragga la dilay ayay ku howlanaayeen dhibaateynta dadka shacabka isla markaana ay hub ka wadeen kooxda al-shabaab howlgallada weli waa ay socdaan <laughs> balse ciidamadu waxay dareemayaan niyejab yo quusweyn oo ku aadan in dalkan gacanta loo geliya dowlado sheye taasoo kuu muujinaysa dhaqaaqaeda dowladda ay qaadayso iyo tallaabooyinkaaan loo merdayina ilaayo hadda ay wadaan xasan sheekh maxamuud io tiimkiisa ee ku aadan in dalkan ay ka howlgalaan ciidamo aan u dhalan dalkeenna xitaa aan qayb ka ahayn ciidamada sharciyeysan ee admis ee sharciga ku jooga dalkan soomaaliya la mooga sida ay noqon doonto xaalada waddanka balse waxay u muuqataa in soomaaliya xaaladeeda markan faraha ay kasii baxayso ugu dambeyn muusesowdiyolxow ayaa diiday in hubka laga dhigo kadib markii ay dowladdu ku dhawaaqday in la sameynayo mashruuca hubka dhigista caasimada muqdisho xasan sheekh ayaa amar ku bixiye in gebi ahaan askarta iyo saraakiisha iska wada tuutaha dowladda y aan ka tirsanayn ciidanka qalabka sida ay soo xareeyaan sidoo kale saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ee xelalka oru soo qabtay ee ciidamada ku haysta xamarayo ka dalbadiin hubka ay xareeyaan balsaarintan waxaa ka biyo diiday muusuud yolaxow iyo siyaasiyiin kale o in dhacdaw ka mid yahay oo si cad u sheegay inay sawrajin hubkooda oo ay markan dagaal diyaaro yihiin guud ahaan saaxibayo alwanagiintaa wararkii ugu dambeeyey xaalada waddanka tan iyo kulan dambe waxaidinkaga tegeenaa sidaa, sidaasii nabadgelyo